docr maxamed cusmaan oo ka mid ahaa liiskii ku soo baxay shan ilaaatanka qof ee shaksiyaadka soomaalida ugu saameynta badnaa sanadkii tegay aee u daabacay faiv magazine ayaa mar kale ka mid noqday saddexda qof ee ugu saameynta badan afrika sida uu daabacay african intelligency hay-adda african intelligency oo fadhigeedu yahay faransiiska baris ayaa soo daabacay saddexda qof ee sanadkii tegay ugu saameynta badan sheeqooyinkooda waxka oolka iyo dalalka ay ka soo jeedaan sidoo kale waxaa xubnaha la shaaciyay ka mid ahaa tolu umraha oo u dhashay dalka nijeria waa qareen si adag ugu ololeeya kiisaska shidaalka ee dalka nijeria fadhigiisuna yahay barasiil ama faransiiska moljiku tikaga waa gabar soddon iyo laba jira waxaa lagu ammaanay inay shaqo wanaagsan ka qabatay ololaha ka hortagga ilmaha layska soo rudaye dalka kenya dhoor maxamed cusmaan oo toddoba ilabaatan sano jir ah waxa uu ka mid yahay xubnaha golaha dhaqaalaha qaranka wax xubin muhiima ka ahaa guddiii soomaaliya u qaabilsanaa wadaxaajoodka soomaaliya inay ku biirto bulshadda baraiga afrika waxa uu sidoo kale lagu ammaanay inuu yahay shaksi u ololeeya arrimaha ilaalinta deegaanka taasi oo u suuro gelisay in dalka soomaaliya ay ku biirto dalalka la ysku yidhaahdo griet woll oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo labaatan dal oo afrika oo si adag u diidan jaridda geedaha una taagan ilaalinta deegaanka door maxamed cusmaan waxa uu haystaa shahaadada b h d ee xalinta khilaafaadka ee jaamacadda nabadda qaramada midoobay isagoo ahaa furitaanka xafiiska jaamacadda nabadda ee soomaaliya iyo inuu noqdo wakiilka jaamacadda ee bariga afrika iyo bariga dhexe waxa uu shahaadada digriega ee cilmiga dhaqaalaha ka qaatay jaamacadda muqdisho waxa uu qaatay laba mastar oo kale ah dhaqaalaha uo ka qaatay jaamacadda makarere iyo cilmiga xalinta khilaafaadka iyo nabadda kambala international university markaa kadib wax uu aasaasay hay-adda satar oo madaxu ka yahay satar waxay la shaqaysaa bulshada dhinacyada beeraha dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo tacliinta